دكتور محمد او ظاهر وزير كبيرها سوماليلان اولين يا قاسمها قدو سرد سي محمد علمي ادن الكاسه اي سي ودا جيرو قو قبل حرونت قدو سرد بيرو كل داي قدار قيسا سراكيس سري او كسوداي ادف او ودا شقين دوليين وزاره بيرها سوماليلان اذا من انت انا او غامن يو سيرجيو لانشاند او قابسنا هي ادف او ادن كبيرها سوماليلان يا سوماليا كلن ساعد بدن قاتي 40 تنا كاي ديبا جوق كيسوكو ماركي وسو ادلا داي وحودا جير 40 تو لهدلي محمد علمي ادن الكاسه قاسمها قدو سرد بيرها سواليلان محمد جامع وكيل كاي أدى فوق بسن سواليلان وحنا يفافين كبحيين كلان كان يقضى بدي وكو قطمي وحنا كم إذا دلد دو ديسي فاو إن شير في عمبان وقال لي شركة سوحو ها وضا شقين تا وساردة إيا هاي دا فاو وحنا هل كان لغو ريشن دونا غاري ووسير خو قدومي دونا مركا مشاريعها بيرها إن توبركا محوها قوليها كشقية محوها مشاريعها سيدي ريجيشن كايو متقانا رمها الله سميه سعودة een iyo hawlihii kale oo saarada la qabanayay la dagaalanka een muxuu ahaa ayaxa oo isna qayb ka ahaa een safaradii aan ku tagay Ethiopia iyo mataqaan Kenya een guud ahaan taas ay hayd wada shaqaynta wasaarada iyo mataqaana FAO saarimaha loo dirdir gelinayo halkii wax marayaan sida wax socdaan si fiican baanay hayd runtii hayd FAO waxaan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan wasaarada beeraha ay ula shaqeyso waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabadan la soo agaasimay ka hadlaysa inaan ku kulanno madashan maanta oo ah inaan isugu mahadnaqno waxyaabihii dardarna gelino waxyaabihii farabadnaa ee horumarinta dhinaca beeraha ay ka qabanaysay wasaaraddu wasaaradda beeraha oo wasiirka uu madaxu yahay yagaasimaha guud iyo tiimka kaleba si aad u wanaagsan oo fiican ay u wadaan una dardar gelinayaan horumarinta dhinaca beeraha ee wada shaqayn fiicanna la leh dhammaanba UN ka ku shaqul kale ama ka shaqeynaya arrimaha beeraha iyo hay'adaha kale caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah intaba waxaan aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka nahay wasaaradda barnaamijka horumarinta ee wasaaradda dhinac walba ha noqoto badbaadada dhirta wax soo saarka kor loo qaado tababarada la siinayo waxaan ka wadnaa mashaariic badan ayaan ka wadnaa gobollada Sergio Lachand uu qaabisanaa hay'adda FAO ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ee dhanka beeraha ayaa dhankiisa erayo kooban ku cabbiray ahmiyadda kulankan importance of the collaboration that there is between the Minister of Agriculture and FAO isagoon hoosta ka xariiqin xilligan wasaaradda beeraha uu ku wareejinayo gaari cusub oo Mareykanka ugu deeqay wasaaradda beeraha si uu uga shaqeeyo la dagaalanka cayayaanka kala duwan ee saameynta ku keenay inta badan beeraleyda Soomaaliland iyo sidoo kale dalagyada ay la soo baxayaan waxaanu tilmaamay in kulamadan hordhac u yihiin si xoojinta xiriirka ka dhexeeya hay'adda FAO iyo sidoo kale wasaaradda beeraha oo inta badan FAO si gaar ah ula shaqeyso aad baan ugu raaxaysan doonaa wada shaqeynteena waxaan isugu geyn doonaa dhammaan dadaalkeena si wada shaqeynteenu u kobciso korna ugu qaado wax soo saar beeraleyda Soomaaliland in Soomaaliland so we enjoy very much this collaboration and we will put all our effort because this collaboration will grow for the benefit of the farmers of Somaliland. Dr. Mohamed Awdahir wasiirka beeraha ayaa dhankiisa u mahadceliyay saraakiishan ka socota hay'adda FAO isagoona tilmaamay in intii dhexaad u yahay adani kobaca dhanka wax soo saar ee beeraleyda Soomaaliland iyo sidoo kale doorka wasaaradda beeruhu inta badan ka qaadato taageerida beeraleyda hay'adda FAO waxay la qabataa Soomaaliland mashaariic aad u fara badan oo qaar ay dhammaystirmeen qaarna ay gacanta ku hayaan kuwa dhammaystirmay waxaa ka mid ah biyo shubka durdur ee gobolka awdal waxaa ka mid ah beer biyo waraabka loo sameeyey ee haatana fidinta lagu sameeyey iyadoo wejigiisii hore la dhameeyey waxaa ka mid ah gobollada dalka oo dhan dadka danyarta ah ee la shaqaalaysiiyey ida wasaaradda beeraha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn ugu fooganayd hirgelinta barnaamijyo kala duwan oo ay ugu talagaleen in qayb ay ka noqdaan sidii loo taageeri lahaa beeraleyda isla markaana looga hortagi lahaa wax kasta oo saameyn ku keena oo ay qayb ka yihiin nusqaaminta dalagyadooda weerarka ay hayaan sidoo kale cayayaanka kala duwan ay ku qaadaan beeraleyda Soomaaliland isla markaana hoos ugu dhigaan 70% dalagyada kala duwana ay rabeen inay goostaan si gaarana waxay mas-uuliyiinta wasaaradda ugu fognaayeen hirgelinta mishiinka kala sifaynaya camuudda noocyadeeda kala duwan isla markaana lagu ogaanay kuwa waxtar u leh beeraleyda iyo kuwa saameyn ku keeni kara dalagooda oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.